gudoomiyaha banka dhexe golaha wasiirada ee guddiga dhaqaalaha guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Soomaaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Soomaaliland in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba sidaa darteed laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad shilinka Soomaaliland oo keliya ayaa lagu shuban karaa adeega saad iyo iidahab wixii $100 ka yar waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta mobile money in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan sistemka guriisa waxaa loogu baaqayaa bulshada Soomaaliland inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Soomaaliland oo ah lacagta sharciga ee Soomaaliland leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su'aalaha dowladdu markay wax shuruudaysaa 10 waxay qoda dollar. Ilaa hadda maxay wax ku qabanayaan inta dowladdu ku qabanayso dollar? Ka hadlaysaa shirkadaha yaryar. bismillaahi raxmaani raxiim dowladda ama xukuumadda waxaa ka go'an in kor loo qaado isticmaalka shilinka Soomaaliland muhiimadda ay leedahayna madaxweynuhu guddi miisaanka leh ayuu saaray guddidaasi sidii shilinka Soomaaliland kor loogu qaadi lahaa dhinacyo badan bay ka eegtay dhinacyada waxaa ka mid ahaa qodobadii imika laydin sheegayey oo loo sameynayo sababta loo sameynayo ay tahay lacagteenii sharciga ahayd ee dastuurka ku qoreed ee shilinkii maxaa aheeday dalka in la isticmaalo ta cashuur qaadista cashuuraha meelaha laga soo gala dalka madaarada iyo meelaha iyo borderiska mooyaane cashuuraha dalka gudihiisa lagu qabto waxaa lagu qabtaa shilin baa lagu qabtaa haddii ay beri hore dhici jirtay wasaaradda maaliyaddu qoraalay ka soo saartay waxaa lagu cashuurayaa meelaha looga fursan waayo mooyaane ee dadku halkii ka soo galaan borderiska mooyaane meelaha kale oo dhan waxaa lagu qaadaa shilin haddii cashuuraha beriga tahay haddii customiskeena tahay marka wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Soomaaliland guud ahaan waxaa maxaa ahayd top priority oo aanba mudnaan sare oo koobaad u ah in shilinka Soomaaliland qiimihiisii iyo isticmaalkiisa uu soo noqdo waa taa inu maanta halkan u fadhino bismillaahi raxmaani raxiim waxaan u fahmay su-aasha yacni maxaa qodobo kale ugu soo diri weyden soo ma waxaan iida aan ahayn shirkadaha ha reedka maxaa si weyn bismillaahi raxmaani raxiim horta reedka la ilaahi ma horta jira waa sicirka reedka ilaahi baa jira haddaynu mukanaano halkaa yaanu dhaafin dee suurtagal maaha waxa weye markaa reedka ma goynayno kumana tiri jirno dowladahaan inaanu goyno waayo wixii ilaahay goynayo lama jarayo waayo haddaynu mukanaano 8,000 yaanu dhaafin suuq madow baa markaa imanaya markaa suuqa madow dee dadku meelo badan biskeena way kala macaashayaan marka reed ma jiraan laakiinse in shilinka kor loo qaado oo meelihii kor loogu qaad lahaa baahida dadku inay isticmaalaan ayaanu ku tila jirnaa guddi ahaan oo shilinka qiimihiisa kor loo qaado asbaabaha kor loogu qaadayna waa kuwan imaka aanu soo dhignay oo ah shilinku inuu meel walba gaadho in shilinkii qofka si jeebkiisa laga helo in qofkii shilinka uu wax ku iibsado ee aanu lacag aanu lahayn aanu jeebka gashanin waa yar raacinaya
dawladuhu si sabiska la gooniya isticmaala dusteerkoonna wuxuu qorayaa inuu dhaqaalaheennu free yani lacagteenu free market ay tahay. Dawladaha shuuciga qiimahaasay gooyaan markaa maadaama dastuurkeenna free market ay tahay uma goyn karo, laakiinse waxaa loo baahan yahay in lala yimaado controliski xuduuda moogtahay aanan dhaqaalaha waddanka wax yeelin lagu dadaalo in lagu la sameeyo, laakiin looma goyn karo. Waa inaan markaa noqonay authoritarian government de qaraarkeed halkaa ku goyso suuqa una shaqo ku lahay. Bismillah, taqaadka xukuumad ahaan waan ka hawlgalay. Madaxweynuhu markii Itoobiya tegayna guddidan dhaqaalaha iyo kor u qaadista maxayda shilinka qiimaha shilinka Soomaaliland way kala hadashay, madaxweynuhuna uu kala hadlay. Laakiin ganacsatada qaadka dee waxaa ku soo rogtay dowladda Itoobiyana siday waxay iibinaysay iyo dadkeegu waxay iibinayaan inay dollar ku iibiyaan, inay bil ku iibiyaan, iyagay u taala inagu arrimooga gudaha dee ma maamulo. Laakiin inay arrinkaasi culays dhaqaale uu inagu hayo waa lagala hadlay xukuumadda Itoobiya. Waxaa kaloo jirta in wasaaradaheenna maxay ahayd wax soo saarka sida kalluumaysiga iyo wixii la mid a ay ku guda jiraan sidii inaguna aynu wax ugu dhoofin lahay oo taa iyadana hawsheeda ay socoto. Marka waa arrin laga hawlgalay, laakiin maadaama uu yahay arrin dal kale ku xidhan markaaba dee inagu ma xallin karo. Qodobkan kale BB Wall guddi baan u dirnay Barbara oo bangiga iyo ka kooban maxaayaday hay-adaha dhaqaalaha sida la sheegayo iyo siday tahay way kala duwantay. Maamulka DP Wall markii aan la fadhiisanay waxaa caddaatay lacag badan inay bangiyadeenna dhigaan oy dib ugu isticmaalaan operational costga amba kharashkooga dailiga ay maxay dekadii haday noqoto mushaar bixinta iyo hadday noqoto arrimaha kale ay dalka gudihiisa ka iibsadaan. Waana arrin CEO-ga maxayda DP Wall halkan xafiiska wasaaradda maaliyadda uu noogu yimid concernka aanu sheegnay intaanaan tiimka dirin. Tiimkii waanu dirnay, way nagu soo warceliyeen sida loo sheegayo saameyn uguma leh. Laakiin arrinka ma aragtay qiimo dhaca shilinkeennu waa arrin muddo soo taxnaa, xalkiisuna wendhay maalin quraata kuma imanayo. Waa arrin u baahan shirkadaha ganacsatadeenna, bulshadeenna, aqoonyahankeenna, xukuumaddeenna si wada jira inaan uga hawlgallo. Waayo dhan waxaa ku xidhan maxay ahayd qaranimadeenna ku xidhan, jiritaankeenna ku xidhan, astaamaha qarankee lacagtu ka mid. Dal aan lacagtiisa qiimeyn oo dal shisheeye lacagtiisa isticmaala ama dal shisheeye lacagtiisa ku tiirsan dee waxa weeye ma sheegan kara, waxa weeye dalnimadiisii waxba ka dhinaanaya. Marka dalnimadeenna se inaan u dhaawicin bulshada Soomaaliland waxaan u sheegayaa in ay isticmaalka shilinka Soomaaliland muwaadin ahaan inay tahay maxay ahayd waajib muwaadinnimo in la isticmaalo shilinka Soomaaliland. Ciddii shilinka Soomaaliland ka meeraysana sana bulshada Soomaaliland inay il gaaro ku eegto. Shilinka Soomaaliland laga meermeeri maayo dastuurkeenna qoraya, waa lacagteenna astaantii qaranka weeye. Ha la isticmaalo oo ha lagu dadaalo, ha lana dhiirigeliyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa laba shay, waa laba shay weeyaan. Mid waxa weeyaan taananka naqusaysa, midna waa tani dhaqanka ah ee dhacday ee aan rabno inaan la dagaalo arrinta. Tani marka aan ka hadlayno saadka oo keliya tamaa waxaan ka hawlgalay, waxaan ka hawlgalay on already bilownay in dadkii shirkadaheenna tacliinta ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, in ay lacagta waddanka isticmaalaan oo ina dadka ku kallifin in dollar ay ku qaataan moogtahay waxyaabaha ay seefgareeyaan. Ta lacagta iyaday tahay waxaan wada dadka ugu safarin badan maalkani devaluationkani u taabtay waa dadka shaqaalaha dowladda iyo dadka wax soo saaray khudradii iyo waxaa moogtay. Shaqaalaha dowladda kuma qaato dollar lacag ma qaato, shilin baa ku qaata. Waa shilin baa ku qaataaba taa lagama hadal bedelaad, laakiinse shilin baa ku qaadanaa. Halkaa aan raaciyo
su'aasha xamse waxa ka muuqataa in go'aamadan yihiin go'aan markii la soo qaatay halka ay ku istaagayso xamse ween su'aaluhu waa waxaan jeedaa go'aamadu waa maaragtay waa go'aamistaba socda kuwan oo go'aamadii horreeyey waxaan ugu horreynay lacagaha lagu isticmaalo telefoonkana waxa weeye iyagu waa payment system waa wax lagu kala qaato lacagta oo fududeeya in la kala qaato marka halkaan ka bilownay waa halkii lacagta lagu kala qaadanayay qaybaha kale sheegtayna waa loo soo socdaa dhaqaalihiin wuxuu ku socdaa laba lacag waa shilinka iyo dollarka dhowr iyo labaatankii sanadada waddanku jirayna way soo shaqaynaysay wax muddadaasoo dhan soo socday dee maalin iyo laba lama bedeli karo haddii la bedelo dhaqaalaha waddanka ayaa gelaya khalka marka go'aamadan kuwii koowaad waxaan ka bilownay waxa weeye meelihii lacagta lagu kala qaadanayay oon doonayno in shilinku socdo qaybaha kale sida waxbarashada caafimaadka adeegyada kaloo dhanna waan u soo socdaa markay go'aamadani fulaan waan qiimeyn doonaa tan kalena wasiiradu waxay ku qaataan shilin hadhow ciddii bedelaysa inta kale de waxay ku xidhan tahay nolosha weye admaadsantiina laguma bedeli laguma sarifi kara mobaylkii gudihiisa baa way sameeyeen waxaan u jeedneed u timaadeen baaba taasa waa ku wargelinaynaa.